Varför fick inte jag ett sommarprat när jag lärde mig att simma? gabadhan Soomaaliyeed wax laga maseero waa tahay iqra idow horumarkay gaartay gabar cadaan oo sidoo kale u shaqeysay xisbiga cunsuriga ah afhayeen u ah dhalinyarada qaybta dhalinyarada baraha bulshada ayaa hadde mic qaadatay waa wax cajiib ah sida u dhahayso aniga maxaa barnaamij liiga sameeyay way oo gabadha lagu sameeyay waa iska fahmi kartid markii qofku yira aniga Varför fick inte jag ett sommarprat? markaas wuxuu dareemayaa inuu qofka yani dalkiisa joogo oo dalkiisa qofka u dhashay asaga uu yahay maxaa barnaamij aan liiga sameeyay oo looga sameeyay gabadhan xijaaban muslimka ah yani Soomaaliga ah madowga ah maxaa looga sameeyay gabadhan Soomaaliyeed hal sanad oo joogto ayuu luqadii dhameysay sidoo kalena waxay sameysay yani horumar in macaadihin dugsiga sare ay shahaado in macaadihin uu soo baxday dugsiga sare marka waxa jirto maado waxa jirto oo dabaasha ah oo qasabta qofku inuu qaato oo barto dabaasha si shahaadada loo siiyo sidoo kale ayadoo dhameystiran marka dugsiga sare dhameenay marka gabadha Soomaaliyeed shahaadada ay soo qaadatay dabaasha ay baratay in macaadihin marka ay fikirtay waxay tiri shirkadana sameeysto waa si aan yani dadkayga Soomaaliyeed iyo gabdhaha muslimiinta ah oo ogahay caqabada haysto in aan u tababaro shirkada ay sameysay tababarka ay bilowday shahaadada la siiyay waa la aqoonsan shirkadeedii ugu dambeyntiina shirkadeedii way weynaatay oo sidoo kale shahaado sharaf ayaa waxa siiyay boqorka shirkadaha soo kacayo iyo dadka bulshada wax ku soo kordhiya sanad kasta waxa siiso boqortooyada shahaado sharaf waa la aqoonsan marka heerkaas ay gaartay marka waxa dhacday barnaamij ka baxraadiyaha oo yani qofka horumarka u gaaro iyo sidoo kale waxyaabaha uu qabto laga wareysanayo ayaa ayadana markeed ku soo adeegaysiga raadiyaha Sweden markii gabadhan Soomaaliyeed markii la wareystay ka sheekaysay qisadeeda horumarkeeda bulshada u shaqeysa sidoo kale ka sheekeynayso dhacdo ka dhacday qaybta ay ka shaqeynaysa dabaasha ayadoo joogto in aabo yani oo dabaasha galay sidoo kalena dhibaato ku soo gaartay meeshaas gabadhan waa gabar dadaashay Soomaaliyeed yani maanta gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha yani muslimiinta ah in ay yani ku daydaan waay gabar lagu daydo ugu mudan waa iska fahmi kartid cunsuriinta hadda waxa socdo doorasho waxay rabaa marka gabar kastoo xijaaban inay yiraahdaan xijaabka lagu qasbay sidoo kale masaajidada inay yiraahdaan marka waxyaabaha sidoo kale Allah lagu galaayo oo yani looga dhigaayo waxyaaba xun ayay waxa bilaabatay marka gabadha horumarka sameysay yani shaqo bilowday ayay waxa laga yaabaa in loo shaqeeyo yani bulshada wax ku soo kordhisay waxyaabaha cajiibka ayaa ah hadii aad bulshada soo dhex gashid oo wax qabsatid waxa lagu leeyahay maxaa u qabsatay waxaas su'aal ayaa laga keenaya sidoo kale hadaad wax qabsanin hadaad shaqeynin sidoo kalena waa lagu dhaleeceynaya marka qurbaha dareenku joog waa sidii Soomaalida ay dhihi jirtay gabadhan marka waxyaabo badan ay sameysay waxqabad ay sameysay saasi tahana looma qirsano dadka qaar cunsuriyiinta qaar way dhaleeceynayaan waa la yaab ama just lagu jajeeso marka gabadhan Soomaaliyeed waxaan leenahay horumarkaaga si balaar insha Allah gabdhaha Soomaaliyeedna way kugu dayo doonaan comment ku soo qaar fikirkiina reer Sweden iyo sidoo kale dadka